dhawaada mar kale iyo barnaamijyada aan ugu tala galnay inaan kor ugu qaadno aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo ku mashquulsan muuqaal samaynta balse aan helin iskuulo ay ku bartaan in sida muuqaalada loo sameeyo. Maanta waxa aan ka hadli doonaa saddexda shay ee ugu muhiimsan kaamarada ama kaamarad kasta. Waa shutter speed, aperture iyo ISO. Saddexdan shay ayaa ah laf dhabarta kaamarada qof walbana ay muhiim u tahay inuu aqoon u leeyahay sidii aad u noqon lahayd qof xirfadeeya muuqaalada uu duubayo. Maama ayaa jirta bahda muuqaal samayntu ay isticmaalaan oo ah muuqaal kasta oo qurxoon maaha in kaamaradu ay samayso, laakiin qofka farshaxanaya waa qofka ka dambeeya kaamarada, sida kaameramaan iyo kaameramoomin. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Muddo 10 sano waxaan ka mid ahay muuqaal samayaasha Soomaalida. Hadaba waxaan casharkan ku dhex jiri doonaa macluumaad aan kaa siin doono sida mid walba uu saameyn ugu yeelan karo muuqaalkaaga. Mid ayaan u dul istaagi doonaa, sidoo kale qaybaha dambe waxaanu ku soo gudbin doonaa sida ay u wada shaqeeyaan saddexdan shay ee kala ah shutter speed, aperture iyo weliba ISO. Hadaba saddexdan shay waxay saameynta ugu badan ku yeeshaan iftiinka muuqaalka aad samaynayso. Hadaba waxaan ka cudur daaranayaa inta casharadan ay socdaan waxaan isticmaali doonaa erayo badan oo ah luuqadda Ingiriiska oo tiknoolojiyadda lagu soo kordhiyey, laakiin aan af Soomaaliga la jaanqaadin weli. Taasna waxaan u dayn doonaa dadka Soomaaliyeed ee iyagoo af Soomaaliga ku hawlan waqtiga ay u bixiyaan erayo bixin, laakiin mar walba waxaan isku dayi doonaa sida ugu fudud ee ciyaalka xaafadda ah ee aan si guud aan ugu sharixi karo af Soomaali ahaan. Hadaba ugu horeyn waxaanu macni eegi doonaa shutter speed-ka. Waa muddada ama waqtiga uu iftiinku galayo sensorka ama afka kaamarada second walba. Inta iftiinka u gudbaysa kaamarada sida 150S, 1200 iyo wixii la mid ah. Hadaba haddii aad hoos u dhigto shutter speed-ka, waxa uu ka dhigan yahay muuqaalkaaga ama wuxuu ka dhigayaa muuqaalkaaga motion blur ama ma arkaysi shaygii si dhab ah oo ma noqonayo infocus. Sidoo kale muuqaalkaagi waxaa kaa gelayaa jiitan sabab u noqon kara in si fiican loo arki waayo, waayo number hoose oo shutter speed-ka ayaa isticmaasha oo ilaa 2 iyo 10 wixii la mid ah, waayo shayga aad duubayso dadku daawanayaana waa ay ku wareerayaan. Sida muuqaalkan aad daawanaysaan oo kale waxaan ku duubaynaa waa number hoose. Waxaad u isticmaali kartaa filimada noocan oo kale ah, filimada riyooyinka cabsida, iyo haddii aan sidoo kale aad ka dhigto 110 haddii aad ka dhigto, weli waxaad arkaysaa in muuqaalku aad duubayso uu jiitamayo. Waxaanu sidoo kale uu ku keeni karaa wareer qofka daawanaya. Haddaba haddii aan ka dhigno nambarka sare ee ah shutter speed-ka oo ilaa 2000, waxaad arkaysaa in wax walba si xawli ah ay u dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa kale oo kugu imaan kara in aad iftiin dheeriyo u baahato ama iftiin dheeri inaad uga baahato ISO-ga. Taasina waxay kuu keeni kartaa gain ama sondi oo cod ah. Hadaba waa inaad isticmaashaa nambar sare si aad u hesho dhaqdhaqaaqa saxda ah ee sheyga aad duubayso. Hadaba si aad u hesho nambarka saxda ah ee shutter speed-ka, waa inaan ka duulaan qaacidada ah 180 degree shutter rule si aan u helno shutter speed-ka saxda ah. Hadaba haddii aad wax duubayso ama aad wax ku duubayso 24 frame per second, double ayaad ka dhigaysaa oo ilaa waxaad isticmaali kartaa 48 ama 50. Sababta aan qaacidadan u isticmaalaynana waa inaan helno cinematic video ama muuqaalka saxda ah ee sheyga aad duubayso dhaqdhaqaaqiisu u yahay. Aperture-ka ayaanu haddana eegi doonaa. Waxaanu baranay in shutter speed-ku uu yahay inta second iftiin gelaysa isha kaamarada, balse aperture-ku waa inta iftiin gelaysa kaamarada, waayo hadba inta aad furayso albaabka kaamarada, tusaale ahaan haddii albaabka guriga aad furto, hadba waxaad arkaysaa inta aad furtay iftiin leg inuu soo galo gudaha aqalka. Haddii albaabka aad wada furto, iftiin badan ayaa soo gelaya. Haddii aad half ka dhigtana, sidoo kale iftiin badan ayaa soo gelaya. Halka shutter speed-kuna uu ku ogolaanayo muddada u dhaxaysa inta aad furayso albaabka inta aad u ogolaanayso in iftiinku soo galo. Hadaba ha ku wareen awoodda furitaanka lensku wuxuu ku xiran yahay hadba lenska aad haysato inta uu awooddiisu ay tahay ama uu furmayo f-stopka. Tusaale ahaan haddii aad haysato f1.8 waxaad helaysaa shallow depth of field ama aragti ku kooban shayga waxaa ka dambeeya aad ceryamada gelinayso ama ay yihiin kuwaad qarinayso. Muuqaaladaasina waa muuqaalada ugu badan ee dadku ay jecel yihiin. Hadaba haddii aad hesho F22 waxaad helaysaa deep depth field oo iyaduna ah ishiiba wada xirtay. Waa markaad xaqiijinayso in dhammaan waxa aad duubayso ama aad doonayso in la arko
dhamaan waxay ku xiran tahay hadba leenaska aad haysato ama aad isticmaalayso mar walba oo aad nambar hoose isticmaasho barcherka waxaad helaysaa 15 badan mar walba oo nambar sare isticmaashana waxaad helaysaa 15 yar hadaba kaasina waa barcherka oo aan oran karno waa inta 15 ka aad doonayso in uu galo leenskaaga hadaba ISO ga ee waa sheekada saddexaad aan rabnaa ka hadalnay isaguna muhiimka ah waa shay kontrola muuqaalka galaya isha kamerada waxaanu hore u soo qaadanay in shutter speed-ku yahay second-ka iftiinka galaya kamerada aperture-kana waxaanu soo qaadanay inta uu leeg yahay muuqaalka ama iftiinka galaya kamerada hadaba ISO-gu wuxuu kontrola iftiinka galaya isha nambarada hoose ee ISO-ga waxaad ka helaysaa iftiin yar nambarada sare ee ISO-gana waxaad ka helaysaa iftiin badan xasuusnow hadii aad badiso ISO-gaaga waxaad halis u tahay in muuqaalkaaga uu galo shucaac ama qaylo sidan oo kale ama noise grain fadlan hadaba waxaad ku dadaashaa hadba intaad isticmaali karto nambarada hoose inaad ISO-ga isticmaasho hadaba siday u wada shaqeeyaan oo kale saddexdan shay ee aadka muhiimka ugu ah ee tusaale ahaan oo kale anugu hadda markii aan wax duubayo waxaan ku dhaqmaa qaacidadan number one waxaan saxaa shutter speed-ka ka anigoo ku dhaqmaya sharciga 180 degree shutter rule markii laga reebo marka aan doonayo muuqaalada motion blur-ka oo kale inaan sameeyo hadaba haddii aad wax ku duubayso 24 frame per second waxaan ka dhigaa shutter speed-ka 150s halkaas ayaan u daayaa aan kaga tagaa waa suurtagal haddii aan bedelo frame rate-ka oo aan ka dhigo sida 30 frame per second inaan 60 ka dhigi karo laakiin anigu 24 frame per second ayaan wax ku duubaa 50 baan u daayaa shutter speed-ka number labo aperture-ka waxaan sameeyaa hadba waxa ay xukuma sida aan u rabo shayga aan duubayo haddii aan duubayo shay keliya oo aan ceryamo gelinayo waxa ka dambeeya waxaan isticmaalaa nambarada hoose ee aperture-ka ayaan wada furaa haddii aan doonayo inaan wada muujiyo dhammaan shayga aad duubaysana nambarada sare ayaan xoojiyaa oo kor ayaan u kacaa f-stopka number saddex waa shayga ugu dambeeya ISO-ga waxaa muhiim ah in aad ku dadaasho inaad isticmaasho nambarada hoose si aad uga fogaato muuqaalkaaga uu kaa galo shucaac ama qaylo wata suurtagal haddii iftiinku uu kugu badan yahay waxaad isticmaali kartaa ND filter ama natural density filter oo isagu kaa yareynaya muuqaanka oo isagu kaa yareynaya iftiinka badan ee soo gelaya kamaradaada si aad u hesho shallow depth field hadaba daawadayaal casharkaasi waa ku baranaynay saddexda shay ee ugu muhiimsan kamarada oo ah shutter speed aperture iyo ISO ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa waxaynu ku kulmi doonaa casharka xiga oo aan kusoo qaadan doono hadba qaybaha aan isleenahay waa muhiim muuqaal duubista waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.